maalin maalmaha ka mid uu nabigu ku yidhi nin ansaar iyo buu ka yidhi inantaada ii guuri aniga. Markaasuu yidhi ninkii ansaarigii nicamma wa quratu caynin buu yidhi, oo nabi allow adiga ayaa ku heli kara, buui adiga ayaa ku heli kara. Markaabuu nebigu yidhi anigu ma rabiye, waxaan u rabaa Julaybiib, baan u rabaa Julaybiib. Julaybiib wuxuu ahaa nin magaalada Madiino dhan guri walba lagaga sheekeysto, la yaqaano dabeecaddiisa, oo dabeecad waxaa lagu yaqaanay xoogaha akhlaaq xuma ah. Dadka ayuu la kaftami jiray, xataa haweenkuu la kaftami jiray. Markaasa dadka reer Madiino dhan waxay isku sheegeen gabdhihiina Julaybiib ha iskaga dhisina, waa nin dabeecaddiisu aan fiicnayn, oo dumarka meelahaas ka marmarayo hadduu doono la kaftamaa. Marka waa nin akhlaaq xun weeyaan, akhlaaqdiisaasi aan wanaagsanayne waa lagu sheekaysanayaa, Madiino dhan baa ku sheekaysanaysa. Waa ninkaa ninku nebigu leeyahay ninkii reer Madiina, inantaadii aniga isii. Markaasuu saxaabigii yidhi nebi allow adiga ma inantayda ayaaba kuu heli kara, haddaad adigu tidhi isii waaba nicmad Ilaahay aniga isiyo, indhahayguna way ku raaxaysanayaan inantaydiyo, xaas adiga ku noqotee hel, buu ka yidhi. Markaasuu nebigu yidhi anigu ma rabiye, laakiin waxaan la rabaa buu yidhi Julaybiib baan la doonayaa, Julaybiib. Markaasuu yidhi xataa ushaawira ummaha, hooyadeed baan ka talagelinayay ii kaadi, buu ka yidhi hooyadeed baan la soo tashanayay. Waxaa la yidhi reer Madiina curfi dhaqan waxay lahaayeen gabdhuhu haddii ay gaadhaan da'dii gabdhaha lagu guursanayay, ninka gabadhaa dhalay inantaa dhalay intuu nebiga u yimaado ayuu oran jiray inantaydii way qaan gaadhee, nebi allow haddaad inantayda adigu aad doonaysidna waa kuu diyaar, haddaad cid kale u doonaysana waa kuu diyaar. Dadka qofka aad khayr ku tuhmayso inaad inantaada la doon doonataa waa min asunna weeyaan. Xabsa binta cumar markuu ninkeedii ka dhintay, cumar bnu khataab intuu socday ayuu cuhmaan u sheeguu ku yidhi haddaad doonto inantayda Xabsa waan kuu dhisi. Markaasuu cuhmaan yidhi waan soo fikiri, isku noqday. Markaasuu yidhi yaa cumar waan fikiray oo waxaa ii soo baxday sanadkaa maanta inaanan guursane ha isugina walaal iga raalli ahow, jazaaka allaha khayr, buu ka yidhi. Haddana maalin kale cumar socdo, abuubakar buu la doontay Xabsa, wuxuu yidhi yaa abaabakar sidiiq haddaad doonto inantayda Xabsa waan kuu dhisi, waa kuu diyaar. Markaasuu abuubakar uu ka aamusay. Limaada maxuu cumar inantiisa Xabsa uu cuhmaan iyo cumar iyo abuubakar ugu bandhigayaa? Ma taqaanaa curfiga beriga muslimiintu ay lahaayeen waxaa ka mid ahaa inantu hadday gaadhag da'dii gabdhaha lagu guursanayay waxaa u soo haasaa waaya aabbaheed, walaalkeed, adeerkeed iyo abtigeed. Halka inagu aan leenahay soo eegeego ar waxaan idhahnaa yaa aabba mid shaqeeya uun deeya, weliba hay-adaha u shaqeeya hay-adaha ogaa hay-adaha kharash badan baryahan moogtaha. Laa ilaaha illa allah. Soo eegeega maaha alaal inantaadu inay dibadda u soo baxda maaha. Waqarna fii buyuutikunna, inantaadu waa inay xagga dambe fadhidaa. Jilbaabka ugu horreeya gabadha muslimaddu ay xidhanayso waa inay gurijoog noqoto weeyaan. Baahideeda wixii dibadda ka yaalana markay u baahan tahay ama aabbaheed ama walaalkeed ama inankeeda ama adeerkeedu aabba la dhashay ama abtigeed hooye la dhashay ama walaalkeed baa soo kaxaynayo soo raacaya. Limaada maxay u soo raacayaan? Maahin tasallut iyo saytarayn gabdhaha la saytaraynayo oo ikhtiyaarka laga qaadaya ha moodin inan yahay muslimaddii, bal adigu ku ilaalinayaa waa gardagoorkaagii, waa kii ku ilaalinayay, adigu kaa ilaalinayaa, cadowgu kaa ilaalinayaa, tuugtu kaa ilaalinayaa, dadka mujrimiintu kaa ilaalinayaa, fasaqadu kaa ilaalinayaa. Sida lacagta iyo dhaymanka meel qaaliya loo dhigo, meel aan la arkayn loogu rido, ayaa gabadha muslimadda ee muuminadda ay diinta islaamku meel fiican u dhigtay. Aday ku ilaalinayaan innagana maanta waxaa laga dhaadhiciyey diinta islaamku dumarka ikhtiyaarkii bay ka qaado aqallada fadhiya bay tidhi. Aqalka fadhi, sharaftaada aqalka inaad fadhida kugu filan, sharaf bay kuu tahay guriga inaad fadhido. Soo doon doona maaha Abibakar Cumar isagaa u doono u haasaawo inantiisii. Inanta aad dhashay dadka aad khayr ku tuhmayso inaad u bandhigtaana ceebna maaha. Maanta inaga xaggeenna waxaa loo arkaa hadduu ninku inantiisa uu ragga u yar usoo haasaawo
waxa la is oran buu isleeyahay war matu cagal u hayaa unagu cameynaya may ab Umar baa socdo Uthman u bandhigay Uthman uu jawaabay Abu Bakar baa u bandhigay Abu Bakar waa ka aamusay muddo yar kadib waxa soo doonay Hafsa radiyallahu anha Nabi Muhammad baa soo doonay alayhi salaatu wasalaam dadna markaa uu Nabigu guursaday markii guurkaasi uu dhamaaday ayaa maalin dambe Umar iyo Abu Bakar baa kulmay Abu Bakar baa hadalka qaato yiri ya Umar malaha qalbiga waxbaad igu haysa markaas uu dhahaa waan kugu hayaa horta baan Uthman u bandhigay wuu ii jawaabay jawaab waafi uu siiyay adigana waa kuu bandhigay waa adiga aamustay haayana imaad oran mayana imaad oran markaasuu Abu Bakar ku yidhi anigu waxaan ogaa Nabi Maxamed oo Xafsa hadal hayaan ogaa markaa sirta nebiga inaan sheegaan diidana hadduu nebigu Xafsa uu dhaafi lahaa uu iska dayni lahaana wallaahi anaa kaa guursan lahaa buu ka yidhi saasaa markaa nebigu ku ogaaday reerkan reer Madiina reerkan ansaareed gabadhoodu inay qaan gaadhay waxa uu nebigu ku ogaaday baa la yidhi nin kastoo ansaariya hadday inantiisu qaan gaadho intuu nebiga u yimaaduu oran jiray yaa rasuullah gabadhaydii way gaadhay da'dii gabdhaha lagu bixinaye haddaad adigu doontana waa kuu diyaar haddaad cid kale u rabtana waa diyaar saasuu nebigu marka u weydiistuu ku yidhi inantiina ii dhisa markaasuu ri nicima wa quratu caynin yaa rasuulallah waa nicmad ishayduna way ku qabo way ku raaxaysaniye waad heshaa markaabuu nebigu ku yidhi anigu maaha waxa rabee waxaan u rabaa Julaybiib Julaybiibna waa ninkan nii soo sheego waa la yaqaana dabeecaddiisa markaasuu Julaybiib ha uu istaagay ninkii inanta hooyadeed baan la soo tashanaya debeliikaadii markaabuu nebigu dhahay la soo tasho markaasuu ninkii saxaabigii islaantiisii u yimiday wuxuu yidhi inanteeni waa la soo doonay ayaa soo doonay bay ku tidhi markaasuu rasuulkii ilaahay baa soo doonay markaa bay tiri nicama wa quratu caynin wa quratu cayn wallaahi waa nicmad waana ku raaxaysanaynaa indhahayna ku farxaye waan siinay nebi maxamed markaasuu yidhi nebigu naftiisa uma rabo markaa bay tiri hadda ayuu rabaa markaasuu Julaybiib Julaybiiba saasay tiri Julaybiib markaasay tiri may Julaybiib ma siinin inantayada hebel baa soo doonay waan u diinay hebel kala soo doonay waan u diinay Julaybiib waa ninka taqaanid adiguna ee magaalada Madiino dhan lagu hadal haye lagu ballamay inaan inanba loo dhisin war Julaybiib u dhisameyna qof kale nebigu ha keeno hadalka markay ku tiru ninkii soo jeestay ayay inantii oo xagga dambe ku jirta ayaa tiri hooyo aabba anigay dhegaysta ma nebi maxamed baad amarkiisa celinaysaan bay ku tidhi ma nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aniga ibixiyey oo Julaybiib yidhi siiya miyaad amarka nebi maxamed celinaysaan oo diidaysaan wallaahi bay tidhi he halka uu nebi maxamed raalliga uu igala noqday aniguna raalli baan ka ahay ibixiya bay ku tidhi markaasay ku tiri islaantii waa run hadalkaasi oradoo nebiga u sheego ku dhe halkaad raalliga adigu baad kala noqotay inantayadii anaguna raalli baa kala noqonay markaasa saxaabigii baa nebiga u yimid oo nebi allow inantii Julaybiib waan siinay aro guurkii uu Julaybiib u diyaar garoobayo ayaa waxaa dhacday fazaca waxaa la maqlay cadow inuu soo socdo ciidankii baxayay buu markaa Julaybiib u raacay markii la dagaalamay ee gaaladii la jabiyey la laayay ay baxsadeen ee meydkii dhaawacii la kala guranayo ayuu nebigu saxaabadii ku yiri war anigu nin baan tabayaa nin baan tabayaa war nin baan arki lahay markaasaa laga yidhi nebi allow waa ninkee markaasuu Julaybiib awaya Julaybiib awaya markaasaa meydkiisii la doondoonay waxaa la arkay isagoo 7 mushrikiina intuu dhulka dhigay isagayna markii dambe lagu daro meyda oo dul yaalla markaabuu nebigu yidhi wallaahi kaasi Julaybiib anuu iga mid yahay aniguna isagaan ka mid ahay 3 jeer ayuu nebigu hadalkaa ku celiyay ila anigu Julaybiib anuu iga mid yahay ana isagaan ka mid ahay waa maxay sidii aan raalliga ka ahaabo u dhintay weeyaan waa iga mid maalinka qiyaamahana jannada waa rafiiqayga weeyaan markaasuu nebigu gabadhii buu xasuustay gabadhii cajiibka ahayd markaasuu ilaahow gabadhaas ilaahow arsaaqada sida roobka ilaahow kaga dhig khayrka ilaahow sida roobka kaga dhig maceeshadan ilaahow ciriiri weligeed ha ka gelin buu rasuulku yidhi gabadh
armala oo ka baraka badan oo ka xoola badan bay raadeen asxaabadu nama soo marin gabadha mooyaan laana ducada nabigaana ku dhacday sallallahu alayhi wasallam marka nabiga kaleey salaatu wasalaam qadarkiisa garanaya qiimihiisa garanaya nabiga kaleey salaatu wasalaam ayaa suuqa madiina isagoo maraya nin wuxuu arkay awr iibinaya markaas nabigu wuxuu awrka ma diibinaysa haa imisa inta way heshiyeen markaabu nabigu ku yiri soo raac awrka lacagtiisa ma ku siinayeen waa nin reer baadiyaha ma garanay nabiga sallallahu alayhi wasallam magaalada madiina wuxuu soo galay awrka inuu iibiyo hoggaankii buu hayaa rasuulku daba socdaa markaabu nabigu degdegay maadaamuu nabigu xaq lagu leeyahay wuxuu doonayaa inuu ninkan hore lacagtiisa u siiyo ninkii reer baadiyana aayar buu u socdaa maadaamu safar ka soo galuu soo daalay aayar buu u socdaa uu daba bildhaansanayaa markaabu nabigu soo daymooda wuxuu arkay ninkiioo nin kale la taagano awrkii ka iibinayo markaabu nabigu soo noqday wuxuu arkay ninkiioo lacag loo tirinayaba markaasuu nabigu ku yidhi war xaggee soo nagii kale iibsanay ma ninkii reer baadiya yidhi gamaad iibsan markaabuu nabigu war waan heshiinay tama albayc qiimihiina waan ka wada hadalow waan isla afgaranay waxaad hadda iila socotay keliya inaan lacagtiisa ku soo siiyo markaasuu ninkii yidhi may igamaad iibsanay markaabuu nabigu leeyay war waan kaa iibsaday muslimiintii reer madiino dhan baa ku soo ururay waa la isku dhegaysanayaa acraabigii wuxuu leeyahay igamaad iibsan nebiguna waxa uu leeyahay war waan kaa iibsaday waan kaa gatay iyo igamaad gadan ninkii acraabiga yidhi war inaad iga iibsatay markhaati ma haysataa markaabuu nebigu dadka sidaa u eegay khuzaymata ibnu thaabit nin la yidhaah oo reer madiina soo boodo yidhi anaa markhaatiya buu yidhi inuu nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu iibsaday maaragtaane awrka inuu kaa iibsaday anaa maragga furaaya markaabuu nebigu sidaa eegay khusayma yaa khusayma markaa ninkan kale iibsanayna meesha maad joogine seed markhaatiga aniga aad iigu qaadaysaa markaasuu uhi yaa rasuul allah warkii samada ilaahay kaaga soo dhiibay ee jibriil uu kuu keenay baan kaa rumayne ma bini aadamkanaad baan u sheegi buu yidhi ma hadal ma bayciga addoonkan ina dhex maray baad been ka sheegi inaad ka iibsatay waxaan ku rumaystay tidhidda aad tidhi waan kaa iibsaday intaa baan ku sadaqay buu yidhi markaabuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi maanta laga bilaabaa khuzaymata ibnu thaabit saxaabiga la yidhaahdo maanta laga bilaabaa halka laba nin marag looga baahan yahay isaga keligii baa ku filan buu rasuulku yidhi markiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu siiyey shahaado ayuu siiyey shahaadatu khuzayma tacdilu bishahaadati rajulayn laba nin halka marag looga baahan yahay khuzayme keligii baa ku filan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam leanna saxaabadu waxay garanayaan nebi maxamed qadarkiisa mar haddii ay maqlaan ilaahay baa sidaa yidhi oo nebi maxamed baa sidaa yidhi boqolkiibaad gaalada qureysheed aad u wadaa markaasay tidhi may kalla xaashaa hay wax sir aanu nigama sido mee sir baad naga wadaa iyo nigama sido markay qof run u sheegay ee iska dhigtay ayay labadoodii ka soo noqdeen baa la yidhi kolka in yar soo noqdeen cali baa yidhi oo ma warkeegaan rumaysannay oo warkii nebigaan beeniinay buu yidhi nebi maxamed baa nagu yidhi sir aan leenahay ayay gabadhaasi qurayshta mushrikiinta u wadaa ee sirtaa ka soo qaada maadaamu nebi maxamed uu yidhi ma warkeegii intoon rumaynay ayaan warkii nebigana been ka soo qaadnaa buu yidhi sawna ka halaagsanay ma haddaan sidaa ku noqonno cali baa ku soo noqday oo ku dhiiradoo yidhi sirtaa aad naga wadid nebi maxamed baa ku sheegay haddaad sirta halkaas soo dhigi weydid gacmahaygaa kuula iman buu ka yidhi markay aragtay labada nin dhiiranaanta ka muuqata iyo sida khabarka nebi maxamed uu soo sheegay boqolkii boqol ay u rumaysan yihiin ayay tidhi ii kaadiya haddaba
intay sii jeesatay marad timihii intay furtay timihiigii tidcanaa ayaa warqadintaa le ka soo saartay warqadii bay nebiga u keeneen sal allahu alayhi wasalam yaa rasuulallah waatan gabadhii sirtay waday warqadda ninkii qoray masaajidka nebigu dhex fadhiyaa xalaqaduu dhegaysanayaa waa la furay waa la akhriyey risaaladani waxay ka socotaa xaatib ibn abi baltaca waxay ku socotaa quraysh bay ku socotaa waxa ka warramay marka uu quraysh uga warramayaa sirtii nebi maxamed sirtii ciidanka dowladdii islaamka sirtiediiba gudbiyey markaasuu nebigu sal allahu alayhi wasalam midabkiisaa bedelmay rasuulka halkan cumar baa joogo markiiba kacoo yidhi yaa rasuul allah ninkan munaafiqee nagu jira ee sirteennii gaalada u sheegayay anaa qoorta ka goynayay igu fasax buu ka yidhi markaabuu nebigu uhi cumar u kaadi buu u kaadi hadegdegin yaa xaatib labbayk yaa rasuul allah saasuu leeyahy labbayk yaa rasuul allah sarakac buu ka yidhi ustaagi sirteenna inaad gaalada u sheegtay maxaa kugu ajburay bal ii sheeg buu ka yidhi wuxuu yihi yaa rasuul allah waan sheegay runtana waan sheegay buu yidhi raggaa muhaajiriintae reerahoogii ubadkoogii makay kaga yimaadeen nin walba qabiilkiisiibaa maka u difaacaya ubadkiisii iyo reerkiisii iyo hantidii maka uu ku lahaa reerkiisiibaa u difaacaya aniga magaalada maka degaankayga ma aha ubadkaygiiyo reerkaygiibaa quraysh kaga dhex imiday haddii waxaan is-idhi haddaad intaa yaroo sir ah aad gaalada u sheegta qurayshta waxay is odhanayaan xaatib innikuu inaga mid yahay ee reerkiisa daranyada uga dhaba intaasun baan uga jeeday bas inay ubadkayga iyo reerkayga ii badbaadiyaan oo ii nabadgeliyaan baan uga dan lahaaye gaalnimo iga ma ah munaafiqnimona iga ma ah bal waxaan ahay muumin baan ahay nebi allow sirtaada sababtaan u sheegayna taasun baa igu kaliftay bas inay reerkayga la ii nabadgeliyo oy quraysh igu xisaabtamaana yidhaahdaan ninkaasi annagu meesha noo joogaayo reerkiisa daranyada uga dhaba oo ha ka dhibaataysanin ha ka dhibina markaabuu nebigu aamusay sal alay wasalam ila ninkani dembi weyn buu galay sirtii dowladda islaamku gaalada u gudbiyey markaasaa nebigu aamusay isla markii nebigu halkii fadhiya ayaa fii suurati awaa'ili suurati almumtaxin yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa tulquuna ilayhim bilmawadda ilaa aakhiri alaaya suuradda awalkeega aayadaha ugu horeeya ayaa ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku caddeeyey inuu ninkani xaatib uu ka mid yahay duulka muuminiinta ilaahay nebigu rumaysan inuu ka mid yahay buu ilaahay caddeeyey iimaankiisii baa ilaahay caddeeyey iimaan baa loo markhaati furay inuu muumin yahay markaasaa looga digoo la yidhi kaa isagoo keliya maahine bal muuminiinta oo dhan waxaa la amrayaa inay gaalada maadaama gaaladu ay yihiin cadowgoogiiyo cadowgii ilaahay cadowgii rasuulka inaysan awliyaa ka dhigan ee asxaab ka dhigan oo ay saaxiiba ka dhigan maanta laga bilaabaa markaabuu nebigu cumar buu eegay yaa cumar xaatib waa kaasoo qur-aankiibaa ilaahay tabaaraka wa tacaala ku shaafiyey oo qur-aankiibaa caddeeyey iimaankiisa dembiga u galayna inuu dib dambe ugu noqona waa looga digay laakiin cumarow waxaad ogeyn ee ahlalbadri buu ahaa ninkani waa reer beder waa 313 nin ee dagaalka bedri gala qayb gashay weeyaan ahla albadrina ma taqaanaa darajadooda waxaa la yidhi yaa ahla badrin ifcaluu maa shi'tum faqad gufira lakum yaa ahla badrin waxaad doontaan ba sameeya iniga dembigiinni waa la dhaafay waxaad doontaan sameeya macnuhu maahin dunuubta ku dhaca maaha ninka badriga hadduu gafana baa la yidhi uu dembi ka dhacana su'ul khaatima ku dhimani maaye xusnul khaatima yuu ku dhiman doona marka u dambaysa laanna maalintaasaa ilaahay aqbalay maalintii tirada muslimiintu ay yarayd ee gaaladuna ay soo duuleen iyagoona dagaal ku talagelin ayuu nebigu u saaray macrakatu bader aynay soo qabtaan ciira quraysh dagaal umay jeedin laakiin ilaahay baa qadaray dagaal meesha inuu ka dhaco waxay la yimaadeen niyadnabay la yimaadeen diinta inay difaacayaan xataa nazala jibriilu calayhi salaam maalin maalmaha ka mida jibriil baa soo degoo yidhi maa tacuduuna ahlalbadar fiikum yaa muxammed raggaa dagaalka bader kaala qayb galay agtiina qiimahay kaleeyihiin bal ii sheeg oo halkeen maxaad ku aragtaan markaasuu nebigu yihi min afdali almuuminiin muuminiinta kuwa ugu fadli badan inay yihiin baan u aragnaa buu rasuulku yidhi
markaasu jibriil la yiri wakadhalika mimma shahida badran min almalaikati sidaasoo kale annaguna haddaan malaa'ig nahay malaa'igtii dagaalka badr soo dhaadhacday nigala qayb gashay waxaa loo arkaa inay yihiin kuwa malaa'igta ugu fadli badan taqdiir wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi ay maa carafuuhu xaqa macrifatihi wamaa cadamuuhu xaqa cadamatihi qadarkii ilaahay uu lahaa manu garan maanta qadarkii nebigeennu uu lahaa calayhi salaatu wasalaam manu garan laakiin raggaasaa gartay qadarkii rasuulkeenna qadarkii nebi maxamed bay garteen makaanadiisii bay garteen islaamnimada nebigu ku lahaa xijaama toobin buu nebigu istoobay maalin toshti dhan baa dhiiggii nebiga laga buuxiyey cabdallaahi ibnu zubayr buu nebigu u yeedhay awal mawluud fi lmadiinati almunawara weeyaan zubayr ibnu cawaan baa dhalay hooyadiina waa asmaa binta abi bakar cabdullahi ibnu zubayr buu nebigu u yeedhay dhiiggayga qaad meelaan cidna ku arkay ku soo aas maxaa loo dhiibay dhiiggii ka baxay jirka nebi maxamed baa loo dhiibay soo aas sala allahu calayhi waalihi wasalam markaasu dadkii intuu iska eegu meel cidlo kolku ula baxay ayuu soo tartiibiyey tartiibta ma fahmisaan ya uu soo noqday haye cabdillaahi ibnu zubayrow dhiiggaygii halkeed ku soo qarisay bal ii sheeg markaasu yihi meel wax qarisa meesha ugu qarsoodi fiican baa ku soo qariyey buu yihi markaasuu yihi halkee markaasuu yihi calooshayday buu yihi waan cabbay buuhi dhiiggaagi dhiiggii nebi maxamed dhulka inuu ku shubo waa u diiday saasuu la fadhiistay buu cabbay markaasuu yihi walima sharabtahu maxaad u cabtay buu ka yidhi waylun laka min annaasi wa waylun linnaasi minka buu ka yidhi waylun laka min annaas wa waylun linnaasi minka ya ibna zubayr cidda aad dagaal ku qaadana way bacday cidda dagaal kugu soo qaadana way bacday buu rasuulku ku yidhi